waxaan ahay marxuumka narweyd muse oo haysato 9 cunug oo agoon ah oo xaalkeedana waa iska bari dhaxa dugsi ma lahan iskuul ma lahan guriga iskuwada joognaa xaaladeena xaalad xumaan kulanti haboon dhegeystayaal daawadayaal waxaa naga dhegeysanaysaan fightin media fadlan follow share like love youtubekana subscribe waxaa maanta khadka taraafika igula soo xiriirtay ilaah uu naxariistee xaaskii cabdisaaq aadan qoslaaye wariyihii caanka ahaa rabijanadee firdowsaha ka waraabiye oo geeriyooday 2018 bishii noofembar 3-deedii islamarkaana lagu aasay magaalada muqdisho marxuumka ayaa wuxuu ka tegay xaas iyo caruur iyagu bahda ugu yarayd oo markaa uu la joogay kana geeriyooday oo ahayd bah xabiibe xuseen oo iyadu ku dhaqan magaalada muqdisho islamarkaana u dhashay 9 caruura marxuumka ayaa caruurtiisii iyo reerkiisii maanta ay ku sugan yihiin xaalad adag iyadoo ay gabadhu iiga warantay xaaskii marxuumku inay xaaladoodu adag tahay una baahan tahay gargaar bulshada soomaaliyeed gurigaas uu ka geeriyooday ama caruurtaasi wariye cabdisaaq aadan qoslaaye oo bulshada soomaaliyeed wada garanayso islamarkaana ahaa wariyaashii soomaaliyeed kuwii ugu caansanaa xabiib haddaan imaqasho bal xaaladiina ka waran xaaladeena waa iska bariga dhexa xaaladeena aad bay uliidataa waxaan codsanayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan daafaha caalamka waxaa ka codsanayaa si ilaahay dartiis agoontaas waxbarashadooda inay ila garab istaagaan wax walba u baahan yihiin si ilaahay dartiis waan gartay xabiiba agoontu hadda waa imisa aad ka geeriyooday ilaa naxariista cabdisaaq aadan qoslaaye wariyihii 9 gabdhood iyo 6 wiil ilaahay u joogaan waan gartay marka caruurta wax waxbarashadooda iyo noloshooda ka waran waxaan lay sheegay inaad guri kiraa ku jirtid bal xaaladaas ka waran dadka bulshada soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa uga waran wallaahi xaaladaas waa xaalad adag waaye haddii waa dareemi karaan soomaalida meel walba joogaan qof oo hooyo aabi isuga ilmo agoon 9 cunug oo haysta nolol maalmeedkooda guri kira koronto biyo inta waa dareemi kartaa culaysaadka waxbarashadii intaba qofaa shaqaynayn oo guri iska jooga wuxuu ka qaban kara maalahan waan gartay ma jiraan wax idin gargaaray intii ilaahay u naxartay 6-daas sano marxuumku un mootanaa si fiican waxna qofna gargaar oo garabkeena taagnaa ilaa ay cabdisaaq oo intuu mootan yahay waxaana garab taagnaa habrigiisii oo hooyadii latay walaalkii ani ila dhashay ana garab taagnaa mar walba asaana garab taagnaa waa gartay caruurta marka iskuul ma dhigtaan dugsi ma dhigtaan bal bulshada soomaaliyeed uga waran wax dugsi ayna ma dhigtaan iskuul ma dhigtaan inta aa maanta la ciishoonaayo intaas oo ay dugsina ma dhigtaan iskuul ma dhigtaan soo caruurta kuma jiraan kuwa roonroon oo iskuul iyo gaaray iyo ma jiraan wax dhigtaan ma jiraan miya totally 9-kaba waay 9-ka waxaa dhiganaya 3 cunuga dhiganaysa mid todobaad waaye 8-aad waaye midna waxaa form 3 waaye waan gartay marka hadda iskuulkii meel laga joojiyey maxaa marka xaaladooda ka waran kuwaas cdarteeda loo soo buriyay lacag fara badan hadda ilaa xadexda iskuulkii leeyahay $300 laidin leeyahay lacagtaas idinkoo bixinay wax imtixaanaad xataa magalaya imtixaanka hadda hataa waa laga reebay ma jiraan hadda waqtigan aynu taagannahay wax noloshiina idinka caawiya xataa haddii iskuulkii caruurtii dugsigana iyo wax dugsi xataa idinka caawiya ma jiraan hadda ma jiraan wax nolosha hadda naga caawiya ma jiraan waa gartay marka bulshada soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd ama ka codsan lahayd maadaama dadka soomaaliyeed yihiin dad wanaagsan oo iscaawiya waxaa ugu baaqayaa bulshada soomaaliyeed mid walba ay joogaan daafaha caalamka waxaa ka codsanayaa si ilaahay dartiis in caruurtaas agoonta ah ay iisoo garab istaagaan waa gartay xaggee lagala soo xidhiidayaa marka haddii bulshada soomaaliyeed kuwa samaha jecel lambarka waxaa la igaheli karaa 84 77 68 86 84 77 68 lambarkaasaa igala soo xiriiri kartiin xaafadan waxaa deganahay muqdisho gaar ahaan warlaliska lambarkana ugu celiy 86 84 77 68 waa tahay abaay waxaan rajaynayaa in bulshada soomaaliyeed
inay ku caawin doonaan insha allahu marxuumkiina mar labaad waxaan leenahay ilaahay jannatul firdows ha geeyo waxaaskii cabdisaaq aadan qoslaaye wariyihii soomaaliyeed ee geeriyooday 2018 oo caruurtiisu ku dhibaataysan tahay magaalada muqdisho fadlan caawi caruurtaas agoonta ah oo ku dhibaataysan iyaga iyo hooyadood magaalada muqdisho kontaktiga laga helayana waa lambarka ay idiin sheegtay gabadhu ama xaaskii marxuumku ka geeriyooday aad baad umahadsantii bulshada soomaaliyeed fadlan bejkana flow youtubega subscribe waad mahadsantii bulshada soomaaliyeed